بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشرديني تحانها اينو كغهد لني انجليش قيبها جرامر كا عشر كواحنو كغهد لدونا موضوع اللي راه دو word formation وميد كميدا موضوع يدا رونتي تير لحاد كوا موضوع بلحاد كوا لوقة دا انجليش كهدين نغطو qoraal iyo haddeen noqoto ku hadalba ingiriiska word formation-ka. Haddeen hordhaayar ka bixino word formation-ku wuxuu ka hadlaa waa qayb ka mid ah grammar-ka oo ka hadasha sidii kelmad looga dhigi lahaa qaabo kala duwan ama qaybaha hadalka oo kala duwan. Salaan kelmadda haddee noun hayd magac sidii looga dhigi lahaa verb, haddee verb hayd sidii noun looga dhigi lahaa, haddee noun hayd si adjective looga dhigi lahaa, sidii layskugu bedeli lahaa part of speech ama qaybta hadalka ee kelmaddu ay tahay sidii markaa looga dhigi lahaa kelmad kale markaa qayb kale looga dhigi lahaa ayuu ka hadlaa word formation. Waa casharkeenii saddexaad aynu kaga hadlanay grammar-ka, gaar ahaan qaybta word formation-ka leedhaa. Waxay noo soo maraysay inagoo ka hadlanaa suffix-ka markaa ama kelmadaha xagga dambe lagaga daro kelmad kale. Haddii aanu sii wadno suffix-kaas aynu kusii jirnaa weliye, waxaynu qaadanaynaa verb-ka haddii lagu daro shin ama shin, T-I-O-N ama S-I-O-N, labadaba shin baa loo akhriyaa. We can use, waxaan isticmaali karnaa suffix shin or shin labadaba. Waxaynu isticmaali karnaa to make nouns si aynu u sameyno magacaan from verbs, verb laga sameeyey. Shin waxaynu isticmaalnaa labada shin marka waxaa lagu daraa markaa verb si noun looga dhigo. Many of these nouns, qaar ka mid oo magacaantani are abstract, waxaa la yidhaa abstract weyn, abstract nouns magacaanta la yidhaa way noqonayaan. The use of abstract nouns, magacaanta abstract nouns la yidhaa isticmaalkoogu often makes sense, hadii jeer wuxuu ka dhigaa sentence baan ujeedaa. Often makes a sentence, sentence kaa jeer wuxuu ka dhigaa sound rather formal, sentence kugu kasii macaanaya siduu hanaa macno qurux badan buu sameeyaa. Tusaale ahaan imika waxaa la yidhi it is important, waxa muhiima to preserve the forest, the rainforest. It is important, waxa muhiima to preserve, in la ilaaliyo, the rainforest, dhirta markaa in la ilaaliyo. Markaa preserve baa la isticmaalo feeba, markii dambe noun baa la isticmaalo, waxaa la yidhi the preservation of rainforest, ilaalinta dhirtu is important, waa muhiim. Markaa more formal taasaa ka qurux badan instaa la yidhaa. Markaa noun formation, qaabka noun-ka haddii laga dhigo markaa kelmad oo noun ahaan lagu isticmaalo ayaa ka fiican oo ka isticmaal fiican in verb ahaan lagu isticmaalo. Waxaa la yidhaha abstract nouns, magacaanta abstract nouns la yidhaahdo are always uncountable, badanka lama tirin karo, waxyaaba aan la tirin karin bay ka mid yihiin. Tusaale ahaan waxaa la yidhi the omission of the victim's name, ka saaritaanka, omission waa ka saaridi, of the victim's name, qofka bukaanka magaciisa was deliberate, u kasbay ahayd, ogaan baa looga saaray. Omission waa noun, markaa omission imika waa uncountable, waxaan la tirin karin weyn. However, si kasta haatee, sometimes mararka qaarkood abstract nouns, magacaanta abstract nouns la yidhaa also have concrete meaning, sidoo kale waxay leeyihiin macno adag bay leeyihiin. In this case, xaalada noocana they can be countable, waa la tirin karaa. Sometimes countable, mararka qaar magacaanta abstract nouns la yidhaa waa la tirin karaa markay macno ugu wax adag ka hadlayaan. For example, salaan your essay, qoraalkaagu was full of errors, waxaa ka buuxay cillado. Errors waa qaladaad, aan omissions iyo waxyaaba in laga saaray tahay. Marka in this case, xaalada noocan oo kale omissions waa noun wax laga dhigay, markaa plural waa jamac, nacam waa la tirin karaa weeyaan. Okay, some common errors, qaar ka mid a qaladaadka dadku ay sameeyaan with abstract nouns, marka la isticmaalayo magacaanta abstract nouns la yidhaa, magacaantaasi oo laga soo sameeyey verb, laga sameeyey verb noun laga dhigay, are wax weyn. Tusaale ahaan waxaa la yidhi they are in danger of to be extinct, marka waxaa loo jeeday they are in danger of extinction, markaaba waxay halis ugu jiraan inay dabar go-aan. Extinct waa dabar guud, extinctionna waa nounki. Markaa sidaa looma isticmaalaya qalad kala mariyey ee wax loo isticmaalayaa like this form, qaabkan oo kale
noun formation baa lagu isticmaalay qaabkii magaca laga dhigay, saas sentensku ku fiicnaanaya. He doesn't have much fantasy. He doesn't have much imagination. Taasisaa ku noqonaysa. Marka fantasy, imagination baa kaga qurux badnaatay. Marka noun formation kelmadaha laga sameeyo marka feebka noun formationka la idhaahdo, from verbs ficilaanta laga keenay, they are always formal. Hadii jira waxay ka dhigaan hadalka more formal, hadal ka qurux badan bay ka dhigaan hadalka feebka lagu isticmaalo. Here is a list, halkan waxaa ku qoran listo common nouns, magacaanta marka ugu caansan ending ee ku dhamaada shin or shin, magacaanta ku dhamaada. Marka feeb baa laga keenaa si aynu sheegnay abstract nouns from feebs, noun ama magac ka yimid feeb laga keenay, waxayna ku dhamaadaan shin labadaa shin, T-I-O-N ama S-I-O-N. For example, abolish, abolition. Accuse, accusation. Apply, application. Attend, attention. Civilize, civilization. Complete, completion. Conserve, conservation. Demonstrate, demonstration. Extinct, extinction. Imagine, imagination. Inflate, inflation. Inspire, inspiration. Oppose, iyo ama oppose, opposition. Revise, revision. Marka waa verb iyo noun qaabkii looga sameeyay. Bolimbo waxa isku dayan complete the noun formation of these verbs. Ficilaanta halkan ku qoran bal isku dayanaad ka dhigtaan noun. Marka you can use a dictionary. Dictionary waa iska isticmaali kartaa ama qaamus. Laakiin haddii aan yar idin xasuusiyo, ima halkan marka shin la raacinayo, marka shin la raacinayo, kale dib bay nuga hadli doonaa. Mararka qaar waa la kala garan karaa, laakiin sometimes you can't. Mararka qaar ma kala garan kartid, waxay ku xidhantahay kelmadda adigoo non formationkeega arkay. Bal isku day please. Imika verbskii baa halkan lagu qoray define, intend, investigate, invite, omit, organize, produce, repeat, satisfy, solve, react, tempt. Noun-kii bal isku day inaad samaysaan. Okay, and verbs haddii lagu darabalin mararka qaar anis ama anis, labadaasi suffix hadii lagu daro abstract nouns magacaanta la yidhaahdo name waxay ka hadlaan idea, fikir bay ka hadlaan, feeling dareen, feeling experience. Marka waa erag dareen, waa eragmo or state ama xaalad, rather than an object person. Oon ahayn marka kama hadlaan object person or a particular instance ama wax gaara kama hadlaan. Abstract nouns waxay ka hadlaan macnaha laga wadaa abstract nouns waxay ka hadlaan idea or feeling, dareen ama fikir bay ka hadlaan, shay aan la taaban karin bay ka hadlaan. Object ama person de walaxa marka qof kama hadlaan, waxay ka hadlaan feeling or experience. Okay, we are waxaynu ku darnaa anis or ends to many verbs, ficilaan badan baa lagu daraa to make abstract noun, si looga dhiga abstract noun. Salaan accept, acceptanis. Exist, existanis. Midna anis baa lagu daray, midna anis. Many adjectives ending, adjective badan oo ku dhamaada in ant or ant, ant ama ant ku dhamaada become abstract nouns. Hadii jeer waxay ku noqdaan abstract noun, waxay ku noqdaan by changing, iyadoo lagu bedelay t-da to ce lagu bedelay. Salaam fragrant, t ba ugu dambeysay kelmadaas. Markii noun laga dhigay t-di waxaa lagu bedelay ce, fragrance baa la yidhi. Imika salaan depend, t ba ugu dambeysay dependence baa laga dhigay noun-ki markii laga dhigay. Marka hadii jeer adjective-yada ku dhamaada ant ama ant, ant ama ent, t-da waxaa lagu bedelaa ce, markaasay noun ku noqdaan. Marka you can also add, sidoo kale waxaad ku dari kartaa meant baad ku dari kartaa to many verbs, ficilaan badan to form, si aad u sameyso abstract nouns, magacaanta abstract nouns aad u sameyso. Tusaalaan agree, agreement. We can add waxaa kaloon ku dari karnaa nest baan ku dari karnaa to many adjectives, adjective ama sifooyin badan to form, si loo sameeyo abstract noun magacaanta la yidhaahdo. Tusaalaan good, goodness. Goodie waxaa lagu daray nest baa lagu dhaa si noun looga dhigo. We use waxaanu isticmaalnaa th with numbers, magaca numbarada tusaalahaan
except 1 2 3 marka laga reebo 1 2 3 3 dal number marka laga reebo inta kale th baa lagu daraa si non looga dhigo to form an ordinal number si loo sameeyo an ordinal numbers naam waxa laga wada tirada 2 loo qaybiyo qaar waxa la yiraahdaa ordinal numbers qaarna waxa la yiraahdaa cardinal numbers qaar waan an tiradiyo an 1 2 3 4 5 leeyay midna waxa la yiraahdaa koowaad labaad saddexaad oo kale leeyahay salaan halkan baa waxa la yiri 4 kale lama oran 40 baa leh 5 lama oran 50 baa leh 8 lama oran 80 baa leh 18 lama oran 18th baa leh marka th baa wada meesha th taas waxa weeyaan hadii th la laga raabo cardinal numbers baa leh hadii th taas ay ku jirtaa ordinal numbers baa leh naam waxa looga jeedaa waxa kala duwan mid waa marka 1 2 3 baa leeyahay 1 2 3 4 5 midna waxa leeyahay and first second third fourth fifth waana koobaad labaad saddexaad afraad oo kale noqonaysa marka labada number way kala duwan sida dabqaabka loogu bedelo qolkaad fourth afar afraad haddii ka dhigilay fourth baa loo naay th baa loo dambeysinayaa baa loo jeeda okay haddeenu ka socono wali and suffix baan ku jirnaa kalmadii xagga dambe laga dareey kalmad si waxa weyn ay u noqoto noun here are halkan waxa example sare ay baa ku qoran of abstract nouns magaanta abstract noun leeda using the suffixes anis anis ment ness or an th th and suffixyadaas baa la isticmaalayaa halka aynu ku sheegno waa kuwii markaynu ka soo hadlaynay tusaale ayba marka la inaysi kuwa anis lagu darayo kuwa ens lagu darayo iyo kuwa ment lagu darayo kuwa ness lagu darayo kuwa th lagu daray salaan acceptanis and absence advertisement brightness breath marka waa and waxa la isticmaalaa suffixkaas kulaydka eegi doon inta dambe and what sale elwe hadii aan ka soconno waxa la yiraahdo remember waxa xusata that we use in an isticmaalno most suffixes suffixyada markaasi ama kalmadaha xagga dambe laga daro kalmad waxaan u isticmaalaa to change in a badalan part of speech qayba hadalka of the word ee kalmada suffixka waxa loo isticmaalaa seen horo soo sheegnay inay bedelaan kalmadda part of speech keda salaan kalmadda the noun hayd inay aan qayb kale ka dhigan ama verb ama adjective ama saas oo kale salaan season waa noun season waa xilliyada la dhaa ama xilli weeyaan noun baahid hadii lagu daro al oo seasonal la dhaa adjective ay noqonaysa salaan act waa verb oo ficil sameyn i f e hadii lagu daro active laga dhigo adjective ay ka dhigaysa salaan danger waa noun hadii lagu daro o u s dangerous adjective noqon sa marka hore noun baahin marka aan suffixku kalmadaha xagga dambe laga daro kalmad waxay bedelaan kalmadda part of speech jeedi we are waxaan ku darnaa full baahin waxaan ku darnaa baa leeyahay to noun is magaanta to show say not so that the quality exists insha in waxaas jiro salaan she is very careful full taasina waxa sheegaysa inay gabadhaas marka care marka leedahay ama taxaddar leh careful taxaddar badan marka care inay taxaddar leedahay about what she eats full marka aad kelmad lagu daro waxay ka dhigtaa sheegaasina uu jira we are waxaan ku darnaa less and less waxaa lagu daraa to a noun magac to show say not so that the quality is lack in sheegana waxaasi uma ka maqan salaam waxa la yiri you should not be careless marka ka careful waxa ahayd taxaddar leh careless no bila taxaddar waa bila less waa bila way aan lahayn when you write okay marka labadaas full waa le less no waa bila aan lahayn ay marka ka hadlayaan okay kulay waan dul maroon and aad ma si sharxin oo tusaale aan baahad kulay qaadida uma yar sheegay and maanta waxaan ka hadlaynaa ashkan wuxuu badnaa suffix ama kalmadaha xagga dambe kalmad laga daro shin iyo shin labadaas shin iyo waxa kale aanu baranay maanta ens iyo ans iyo th shantaasi marka prefix aynu soo qaadanay suffix baan u jeedaynaa soo qaadanay please la dhaas baraktaas balaan isku dayna inaan noqno baraktaas badan sameyno ina aanu ka shaqeyno so that's all for today maanta intaas baan ku tena thank you very much intaas aan ku tena assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Oh
وتكون برا بالعباد رحيما. تسعى بك الدنيا وأنت تقودها، للحق تسعد قلبها المهموم.